Assalaamu calaykum asxaabta ku xiran channelka macluumaad. Dadka badinkooda waxay ka sheegtaan inay ku adag tahay xifdinta. Haddaba waa mid sahlan inaad si fudud ku xifdiso wax kastoo aad u baahan tahay iyada oo la raacayo tilmaamo loo habeeyey. Waxaa jira dhowr siyaabood oo aad sare ugu qaadi karto xifdinta maskaxdaada. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa ilaa iyo dhowr qodob aad samayn karto inta aad ku guda jirto wax akhrintaada. Inta aan fiidiyogani u guda galin, haddii aad ka mid tahay asxaabta nagu cusub, fadlan nagu soo biiro taaba calaamadda subscribe-ka. Muuqaalkan like saar, wixii fikradaadna commentiga noogu soo dhiib. Tallaabada koowaad, samee jimicsi si aad u nadiifiso maskaxdaada. Jimicsigu wuxuu u fiican yahay jirkeena iyo maskaxdeenuba, wuxuuna dib u soo celiyaa faa'iidooyin badan. Jimicsigu wuxuu hagaajiyaa barashada iyo xifdinta. Daraasaad cilmi baaris ah oo la sameeyay sanadka markuu ahaa 2013 ayaa lagu ogaaday in jimicsigu uu si dhaqso ah u kordhinayo garashada qofka da'yarta ah iyo kuwa da'da ahba. 15 daqiiqo ka mid ah maalinkaaga oo aad samayso jimicsi waxay noloshaada ka bedeli doontaa wax badan. Tallaabada labaad, ku celceli. Ku celcelintu waa furaha xifdinta, waana mid ka mid ah awoodaha zaa'idiya inaad si fudud wax ku xifdiso. Akhrinta shayga marar badan waxay ka caawisaa maskaxdaada inay xoojiso xiriirada loo isticmaalo xifdinta. Ku celcelintu waxay kaa caawinaysaa sare u qaadista xawaare akhrinta, waxay kaloo kordhinaysaa kalsooni iyo awood. Tallaabada saddexaad, samee daraaseen subaxii. Subaxii waa waqti aad leedahay firfircooni iyo waxqabad kale. Maskaxdaada waxay diyaar u tahay inay diiwaangeliso waxyaabo badan. Sidoo kale subaxii waxay ka saameyn badan tahay waqtiyada kale ee maalinka. Dhan xifdin ahaaneed, uga faa'iidayso subaxii daraasiinta casharadaada si ay kugu fududaato xifdinta. Xitaa haddii ay naftaada baratay inay habeenkii wax akhrido, tijaabi subaxii, waxayna ku yeelan doontaa saameyn aad u ballaaran qaybta xifdinta ee maskaxdaada. Tallaabada afaraad, iska duub inta aad xifdinta ku guda jirto. Waa hubaal waxaad haysataa mobile, u adeegso inuu kugu saacido xifdinta. Tani waxay leedahay faa'iido gaar ah haddii aad doonayso inaad si dhaqso leh macluumaad ku xifdiso. Tusaale, haddii aad isku dayaysid inaad xifdiso khudbad, iska duub adigoo kor u akhrinaya oo dhegayso nafsadaada. Tilaabadan waxay kobcinaysaa kalsoonida nafsadaada. Tallaabada shanaad, calaamayso qoraalladaada. Isku day inaad kala qaybiso macluumaadka aad xifdinayso ama ku calaamaday qalin leh kalar ka duwan kan uu ku qoran yahay, si aad u ogaato waxa muhiimka ku ah iyo waxyaabaha kale. Tani waxay kaa saacidi doontaa inaad jebiso wax waliba oo hoos kuu dhigaya waqtigana kaa luminaya. Tallaabada lixaad, qaado nasiino. Si maskaxdaada waqti gaaban ay ku nasato adigoon ka fekerin wixii aad soo baratay. Waxaad ogaan doontaa waxa runtii muhiimka ku ah, oo tani waxay kaa caawin doontaa inaad diiradda saarto qaybaha aad ku liidato. Tallaabada toddobaad, ku tababaro qof kale ama xitaa nafsadaada. Haddii aad wax soo baratay, waxay u baahan tahay in la akhriyo. U yeero mid ka mid ah qoyska ama asxaabta oo ku hor akhri, sidoo kalena weydiiso inuu su'aal kaa weydiiyo mowduucaasi. Waa hab aad u habboon inaad samayso, wax badanna kaa saacidi doona. Isku day inaad samayso tallaabooyinkani oo waxaa kuu sahlanaan doona xifdinta waxyaabo badan. Ugu dambayn, xigmad ayaa leh, akhristayaasha maanta waa hogaamiyaasha beritoole. Aad ugu mahadsantahay daawashada fiidiyogan. Fadlan ha ilaawin inaad like garayso, fikradaada commenti noogu soo dhiibto, asxaabtana aad la wadaagto. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, nagu soo biir.